مختار waa arday wax ka bartay jaamacadda Goolis oo ku jira sanadkii ugu dambeeyay ee waxbarashadiisa ayaa waxa uu ku guuleystay barnaamijka Layla Shaqo ee dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee soo fursad u siiso inay ka faa'iideystaan kumanaan ardayda jaamacadaha sanad walba ka qalin jabiya ee shaqo doonka. Mukhtar muddo bil ah oo tababar ku qaadanaya dalalka Soomaaliya waxa uu suuragashay inuu isla bishiiba helo fursad shaqo. Sidoo kale waxa uu waayay aragnimadiisa la wadaagaya ardaydii kale ee internship wada qaadanayeen. Tusaale waxaan ka bartay muddadii bishahaadeen joogay soft skills kuwaasoo qofka bini'aadamka aad u dhisaya. Waxaan baranay muddadaas robot writing-ka oo soo robot writing-ka loo galo. Waxaan dhiganay project management-ka, waxaan dhiganay amaan dhigtay procurement and logistics wax laga hadlo. Waxaan sidoo kale dhigtay admin and HR system-ki. Iyo sidoo shaqeynayay oo praktikaan waxaan dhiganay interview-ga maalmihii ugu horreysay qaatay kadib shaqaan codsaday shaqadii way soo baxday interview-ga baan galay maasha Allah waa ku soo baxay markaa shaqadii aan ku guuleystay alxamdulillah markaa aniga shayga horta aad ka yacjabiyay ee aan markii hore ogeyn waxa weeyaan inay dhalinyarada ay yihiin iyo hooga la garab taagan yihiin waxaan ogaaday inay tahay dalab dhalinyarada reer Soomaaliland dhinacyo badan ka garab istaagta oo caawisa waxaan aad ugu mahadnaqay mar labaad iyo mar saddexaadba Soomaaliya oo fursadaas internship-kan siisay isla mar ahaantaana aan uga faa'iideynay nafahayagii annagoo markii nala hagay aanu shaqooyin codsannay isla mar ahaantaana qaar naga mid u soo baxeen.